xilli uu weli khilaaf uu ka taagan yahay doorashada dalka Soomaaliya waxaa si cad kaga soo horjeeda labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxayna diidan yihiin inay ka qayb galaan kulan lagu saxiixayo qodobadii ka soo baxay shirkii guddiga farsamo ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka dhacay magaalada Baydhabo. King 252 kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba halkani waa janaalka King 252 ku soo dhawaada gacmo furan waxaad kaga bogan doontaan janaalkani waxyaabo aad u xiiso badan oo ay ka mid tahay siyaasadda heerka dalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ay marayso iyo sidoo kale qisooyinka caalamka ka dhaca. haddii aad imika nagu soo biirtay fadlan subscribe inoo saar ka mid noqo asxaabta iyaga ee barnaamijyadeena aadka ula xiriira asxaabtii horena haddaad ka mid tahay inala joogana waad mahadsan tahay. ergeyga Mareykanka u qaabilsan qaramada midoobay Richard Mills ayaa sheegay in ay soo jeedinta guddiga ka kooban 14 xubnood ay si cad u qeexayso habka ay tahay in loo xaliyo khilaafaadka doorashada waxaana dhinacyada loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan hirgelinta qodobadaasi. talooyin ka soo baxay guddiga farsamo ee Baydhabo waxay bixinayaan qaab dhismeed cad oo lagu xalinayo caqabadaha siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka dalka Soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu soo qoray bogga Twitter-ka ee ergeyga qaramada midoobay ee uu leeyahay. siihayaha ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Richard Mills ayaa sidoo kale sheegay in doorashada aan loo dhammayn ama ay fowdo ka kici doonto taas uu sheegay in dowlad ku meel gaar ah ay naqanayso in ay dib iyo culays weyn ku sii rido horukaca dalka Soomaaliya xilli uu khilaaf uu ka taagan yahay doorashada dalka Soomaaliya. maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaana diidan inay ka qayb galaan kulan lagu saxiixayo qodobadii ka soo baxay shirkii guddigii farsamo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Baydhabo. dowladda Mareykanka ayaa waxay ku baaqday in laga shaqeeyo hirgelinta waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi. dhanka kale wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan dowladda Soomaaliya James Swan ayaa khudbad uu ka jeediyey maalintii shalayto ay Isniinta ahayd golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa uu sheegay xaaladda Soomaaliya waxaana uu sheegay in ay xiisadda tahay mid aad u kacsan waxaana sidoo kale qeexay waxyaabaha dalka ka dhacay oo khatarta ay ku yihiin dib u dhiska dowladnimo haddii aanan lagu xalin wadahadal ayuu yidhi. ismariwaaga ka dhex taagan hogaamiyaasha dalka Soomaaliya waxa uu hor istaagayaa hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar. hanaankaas waxaa lagu ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka waxaana taageeray dhinacyada siyaasadeed balse hirgelintiisa ayaa waxay ka taagan tahay caqabad ayuu yidhi Mr. Swan oo sharaxaya dhibaatada ka hor taagan in doorashada ay qabsoonto ama lagu heshiiyo qodobadii ka soo baxay magaalada Baydhabo. sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin hirgelinta waxyaabihii ka soo baxay Baydhabo balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ay caqabad ku yihiin heshiiskaas isagoona intaas sii raaciyay in ay diidan yihiin in ay yimaadaan shirka oo uu ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed kuwaas oo maalmahan kulan la lahaa kuwaas oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhamaaday iyo ra'iisul wasaaraha. muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano oo ay u dhamaatay 8 bishii Febraayo ee aan ku guda jirno mucaaradka waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aysan aqoonsanayn. dowladdu dhankeedana waxay sheegtay in madaxweynaha uu xilka sii hayn doono ilaa laga dhisayo maamul cusub oo talada dalka la wareego. labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad ugu gacan seeray inay qayb ka noqdaan shirkaas. Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirkani waxa ay dowladda federaalka shuruud kaga dhigtay in ay raaligelin ka bixiso in 19 bishan ee dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho in ay ballan qaadana in ay hirgelin doonto qodobadii ka soo baxay shirkii Baydhabo ka dhacay. 19 bishan ayaa ciidamada dowladda rasaas ku kala eriyay dibadbaxayaal ay hogaaminayaan musharaxiinta mucaaradka oo doonayay in ay dhigaan dibadbax nabadoon oo lagu diidan yahay dib u dhaca doorashada dalka Soomaaliya. labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale shaki geliyay in aysan ku kalsoonaan karin amniga magaalada Muqdisho haddii ay u tagaan shirka. madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in uusan Muqdisho u tagi doonin sababo la xiriira in uu u baqayo amnigiisa.
arrintani ayaa waxay keenaysaa cakiraad aad u fara badan dhanka siyaasadda, sidoo kalena iyada oo ay naqanayso in dowladaha reer galbeedka ay soo farageliyaan xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya. markii doorasho la isku qabsadana waxaa inta badan ku baaba'aa hantida dawladda iyo sidoo kale shacab aad u fara badan oo qax iyo dhiigooda uu ku daato.